علماء دينك الصوماليات كود وقع عن سن جيه الصوماليا وكلن دك دجاه سقي مد ما أنت مجال ده عاصمة ده مقدشو أي كلن كود وحى وها مد علماء ده أي كجها لين كحدي مد وان لو غدا واقعي ذلك مصر فرع يسنا وسوق جاري جده هذلك الصوماليا كوح داس أو شيء قتى إن يجا كلية يهين مسلم أنت كلا يكسر هرتى دوني ده دافع ده كلا دوان كنولنا أيهين قالوا ayaa culimada maanta kulanka yeeshay waxa ay sheegeen kooxdan oo la magacbaxday al-saadicuna bilxaq in ay wadaan fikir takfiri ah kulanka ayaa culimada waxa ay gabagabadii ka soo saareen baaqyo ay u jeediyeen kooxdiimeedkan iyo inta taageersan waxana ay uga digeen umada Soomaaliyeed inay soo dhaweeyaan ururkan oo culimadu ay sheegeen inay yihiin kuwa doonaya in ay marin habaabiyaan umada muslimka ah culimadu ayagoo ka gudayoo gudanaya waajibka ka saaran إلى أن تدينت يدناها أمتا كدب مركي أكور قلين باغيادة كسو بحي كوحلاس وحي عدين ريان كو إن كوحلاس كم انتهي كوحيه قاتي فكر كتكفيرك وكوهن كمي لحدمي يدي حبسيادة ضلك مصر ونهو قامين أيي ninka la yiraahdo Shukri Mustafa oo asaga iyo kooxdiisa loo tiriyay dilkii Sheikh Abdiktor Maxamed Hussein Al-Dahabi markuu sanadku ahaa 1977 labo fakarkan wuxuu ku saleysan yahay gaalaysiinta dadka muslimiinta intooda badan sida ku cad baaqyadooda gaar ahaan baaqa labaad saddex kooxdan waxay ka duulayaan faham khaldan oo ku saabsan masaa'il kamid ah aqeedada islaamka iyo siirada nabiga sallallahu alayhi wa sallam oo ay si qalloocan uga tarjumayaan una horseedaysa tala xumo iyo tallaabooyin aan la mahadin afar culimadu waxay ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan fakarka gaalaysiinta oo ay waddo kooxdan iyo kuwa la mid ah sida kooxda loo yaqaano takfiirka oo jooga meelo dalka ka mid ah hoggaankooduna uu yahay Maxamuud Nuur Cismaan qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee kulanka ka qayb galay ayaa sheegay dhankooda kooxdan oo ay tilmaameen in hadii aan laga hortagin in meelaha ay isugu yimaadaan dadka muslimka ah oo ay ka mid tahay masaajidda in ay ku leen doonaan marka waxaan rabnaa inaan fahamno jamaacadaas waxa dadka ay ugu yeerayso ama mabda ay fidinayso waxa weeyaan waa mabda ku dhisan gaalaysiin dadka la gaalaysiinayo saa maqlaysiin dadka oo dhan waa dad gaalan noqday diintii ka ridoobay hadda u baahan in islaamka iyo shahaadateynka iyo tawxiidka mar cusub loo laqino ama loogu yeero arrinkaas runtii meel ka dhac weyn ayuu ku yahay diinta islaamka ayuu ku yahay shacabka muslimiinta Soomaaliyeed hadda kuwan Soomaaliyeed jooga laba ay u qaybsamaan kuwa si mucangag ah iyo kuwa aad isu qariyay oo jaamacada ka baxay oo ditoora oo dhaxda ka xidho oo dad caadi ah iska dhigay saan u moodeynaba inay iska daayeen balaayadii iyo suntii umbay hadda dhahaan oday intuu masar ka dhawaaqay umbay dhahaan ba waxaan raacsanna digniintu marka maxay tahay Soomaali shanta qaaradood meel ay joogto dad iska dhawaaqay oo la waxanaga wax akaligano diin lama fahmin war haysku raacina war timirti hore dablo hadalkan ka soo baxay culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo wasiirka diinta iyo qaafta ee xukuumadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay in ururkan si wada jira looga hortago Maxamed Yaxye Jino Sab TV